السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan ka hadli doonaa Facebook oo soo saaray casriyo cusub. sida wad ogsoonahayba koley modification baa jiray isbedel mar walba shirkadu waxay soo saartaa casri. haddaba maanta waxaan daaha ka qaadi doonaa casriga ugu dambeeyay oo loo yaqaano activity log. activity log wuxuu kaa caawinayaa in fariin aad commenti ama like ama share ama beshich aad la garaysay ama dad aad u dirtay fariimo xun oo committee ugu dirtay oo aadan ku habooneyn qofkaas in 2007 ama 2006 sanadkaas waxaan maranayaa waa sanad aad ugu dhow marka la eego xilliga Facebook la sameeyay. Facebook waxaa la sameeyay 2004. sidaa daraadeed 2005 qofka isticmaalayay waa qof maxaa sheegay Facebook wax ka markii hore bilaabay. haddii 2005 commentiga aad bixiso maanta si degdeg ah aad ku heli karto waxaan maleynayaa waa arrin fudud, laakiin haddii profile-kaaga dib u raacdo istiraado waxaad commenti bixisay raadi berigaas 2005 maxaad commenti bixisay yaa dad wax u dirtay yaa ma amaantay waxaan maleynayaa inay kugu dheeraanayso, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa wado fudud oo aad commenti iyo like iyo share iyo wax kasto aad Facebook ka sameysay aad ku soo heli karto. marka wadadan waxay ka caawinaysaa, waxaan hore u gelayaa marka hore qaybtayga Facebook markaan saa u galo Facebook-iga saa u furto waxa la yiraahdo waxaan ku dhufanayaa halka ay profile ku qoran tahay. profile markaan saa ugu dhufto waxaan kasoo doornayaa saddexda dhibcood Facebook walba uu leeyahay. saddexda dhibcood waxaan filayaa in profile-kaaga uu sidan yahay inaad saa arki doonto. saddexda dhibcood markaan kasoo doorto hoos baan u baxayaa waxaa kasoo dooranaya halka ay ku qoran tahay settings and privacy. markaan ku dhufto waxaan kasoo dooranaya halka ay ku qoran tahay settings. markaan kusii dhufto hoos baan u soconayaa ilaa aan tago. haddaba meeshaan socda waxa weeye halka ay ku qoran tahay activity log. markay saa igu soo baxdo waad u jeedaa waxa halkan igu soo baxday dhammaan waxaan dad like saaray, waxaan dad comment ka bixiyay, waxaan dad share gareeyay, dhammaan like iyo subscribe tii wixii halkan bay igu jiraan. waa il sanadku doonaba ha ahaado dhammaan sanadad iyo dhanka bay igu jiraan waad u jeedaa. haddaba waxaan doonayaa in aan ka noqdo oon qof metin loo kale aan loof saaray ama aan comment ka bixiyay inaan ka noqdo. waxaan sameynayaa halka metin loo kale qofkan aan waxaan saaray loof aan saaray tan waxaan doonayaa loofka ka qaado. waxaan sameynayaa halka ay calaamada ay ku dhufto markaas ku dhufto xulay remove reaction. reaction ka saar qofkan aad reaction ku sameysay ama aad wax ka bixisay remove ka saar. haddii aan doonayo inaan qofka profile-ka saar kan kaasan ku dhufanaya marka aan doonayo inaan ka saaro loofka qofkan saaray hal mar ayaan saa ugu dhufanaya qofka remove reaction. waxaad u aragtaa imaantina loofkii ka qaaday qofkaas aan saaray batin, laakiin waa sanadow. haddaba waxaan commenti aan sameeyay asna ama qof aan commenti ka bixiyay matin kale qofka commenti baan ka bixiyay commentigusna waase calaamad yar baan saa ugu dhufanaya asna matin qofka commenti baan ka bixiyay commentigu wuxuu leeyahay dhilid garee qofka commenti ka dhilid garee commenti baan ka bixiyay qofkaas commenti ka dhilid garee buli asna sidoo kale waa dadka ugu dambeeyay aan ilaa shalay commenti ka bixiyay markaa dadkaas. haddaba waxaan doonayaa in aan raadiyo sanadkii ina dhaafay 2019 waxaan commenti iyo like aan dad saaray ayaan doonayaa inaan ogaado. waxaan ku dhufanayaa halka ay ku qoran tahay year waxaan kasoo doornayaa 2019 markaan kasoo doorto halkaa waxaa iga soo baxaysaa month bisha bishee 2019 bishee weliba waxaan kasoo doornayaa markaan saa idhaaho waxaan ahay September commentigan bixiyo oon baahanahay September. haddana halka waxaa laga soo doonayaa category wax yaa category ku dhufanayaa category waxaa la weydiinayaa waxaad bixisay nooc muu ahaa ma positive uu ahaa ma wuxuu ahaa tags dadaad teed garaysay ma video nooc wax nooc ma abuu ahaa. anigu waxaan oranayaa commentiga aan bixiyay 2019 bishii September ayaan u baahanahay commentis baan ku dhufanayaa marka. waad u jeedaa dhammaan waxaan commenti bixiyay 2019 bishii September waxaa la yahaa commentiga aan bixiyo dhan halka baan ka helayaa.
marka waxaan awood u leeyahay commentigii aan awood u lahayn ama aan xiiseynahayn inaan commentigaas kula jeclaysto inaan tan saa hal mar saa ugu dhufto aan idhaaho report tag ama aan ka saaro kale wuxuu saaray waxa la report ad ama ka saar remove tag tagtaan saaray waan taagaray ka saar dadka qaar imekeena kan oo kale dhilid garee kale dhilid garee kule mitirno kale waxaad saartay iyo commentiga saartay kale dhilid garee waad arkaysaa halkan haddana commentiga waxaa ka dooran doontaa waxaa la waxaad samaysay haddaad saaxiibo aad ku darsatay haddaad saaxiibo ka saartay waxaa la waxaad samaysay games bookies iyo dad aad fulow garaysay waxaas oo dhan halkaasaad ka heli kartaa haddaba waxaan ku tusayaa waddo ka fudud meesha aan kasoo galay imanka waxaa laga yaabaa markaad facebook imika soo gelayay in aad maxaan sheegaayay meeshan facebook kasoo galay iyo meelahan sii maray inay aada u dhaadheerayaan haddaba waxaan ku tusayaa waddo ka fudud profilka markaad saa u gasho calaamada saddexda aad dooro markaad saa u doorato durbo waxaad arkaysaa halka ay ku qoran tahay activity log waa waddo ka fudud markii waad aragtaa sidii waad u aragtaa iyadaba waa waddo ka fudud waad aragtaa waddo ka fudud weeye waddadii maka dhoweyd oo aad ku arki karto waxaalaala waxaad commentiga samaysay adoon halkii brevacy iyo log iyo wixiiba aan sii marin halkan waad aragtaa waa sidii maka dhoweyd sanada kasoo dooran kartaa category aad kasoo dooran kartaa waxaa filayaa inuu ku caawiyo casharkaasu maadaama aad awood u leedahay waxaalaala wixii aad commenti ka bixisay iyo waxaad like dad saartay.